رئيس الوزراء كحكين كان لباد يدلك عبد السلام عبد علي حمرا كمدا قولها وزيرة ورد بلشد رايدك يسيدو كلا باش عالم كا ايا مانتا وحا اي صوب بغدين حرونتا اي كسعتو ان ديارنتا قرشها إزبدل كا قرن لباكن شاني لباتن إلا لباكن ان سغالي لباتن ان هل كان مركا اي مادين وحا اي وربحنو ان كدقستين ان قار كمدا ان هلودنا دا حرونتا غارهان een sheybarada halkan ku yaala ee lagu tahliilinayo isla markaana miisaanka lagu saarayo een qorshayaasha qaran een sidoo kale waxa halkan lagu soo bandhigay een qoraalo ka tarjumaya een qorshayaasha ilaa haatan een la diyaariyay een kuwaasi oo la xiriira een shanta sano ee soo socota qorshahan ayaa waxa uu yahay qorshaha een isbeddelka qaranka oo ka duwan een qorshayaashii hore ee la diyaarinayay waana qorshe een ku dhisan een dhabahanshiyo iyo isbeddel iyo hirgelin iyo sidoo kale isla xisaabtan ugu horeen waxa ka hadlay agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyay halka ay wax marayaan kulankan maanta dhacaya ayaa si gaar ah loogu talagalay in deeqbixiyasha caalamku ay ka helaan warbixin buuxda shaqooyinkii la qabtay saddexdii isbuuc ee la soo dhaafay halkan lagu qabtay iyo waxyaabaha ka soo baxay sidaad aragteen halkan ayaa fursad iyagana laga siin doonaa in ay bal haddii ay su'aalo qabaan su'aalihii aan halkan ka dhageysano talooyinkoodana ay ku soo daraan si qorshaha qaran ee aan ka shaqaynayno uu noqdo mid si fiican u taabagala sababtoo ah caalamku ayaa iyagana garab istaag fiican dhinaca nooga muujiyey waanaan u baahannahay sida aad kaloo ka warhaysaan isbeddelka qorshaha qaran khaasatan laabka hadda aan wadnay saddex isbuuc ee soo dhaafay ayaa wuxuu ahaa mid ay u dhan yihiin qaybaha kala duwan haddii ay ahaato dowladdii oo ay ka socdaan wasaaradihii iyo hay-adihii ay ka socdaan haddii ay ahaato ganacsatadii soomaaliyeed haddii ay ahaato qaybtii arrimaha bulshada oo iyagana qayb naga yihiin yaa iyagana waxaa ka mid ah bahda beesha caalamka oo iyaga saaxiibo dhow inala iyaga nagala shaqeynayay maanta intaa ayuu daaraa hoolkan iyo shirarka ka socday qorshahani wuxuu kaga duwanaan doonaa waa qorsho wata costingkiisa iyo budgetkiisa wata waxaana mashaariicdaas ay noqon doonaa mashaariic dhaqaale lagu fulinaa qayb ka noqda waxa kale waanu taa ku xidhaynaa deeqaha soo gala soomaaliya hadda deeqo badan baa soo gala lacag 2 bilyan sanadkii soomaaliya soo gasha lacagtaas waxay noqon doontaa lacag qorshaan lagu fuliyay ka bacdi oo aan noqonin lacag aanay dawladda ka war haynin oo banaanka iyo hay'adaha la soo siiyo oo banaanka la mariyo marka qorshahani aad buu uga duwanaan doonaa kii dambe mashaariicda aanu wadnaana waxay noqon doonaa qaar midha dhala waana private sectorka iyo dawladda oo si dhow wada shaqayn doona wixii caqabadaha haystana aanu ka xallin doono xogeyaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya kamaal guutaale ayaa dhankiisa ka hadlay hawsha halkan ka socota uu tilmaamay in soomaaliya ay u horseedi doonto isbeddel dhab ah dowladnimada soomaaliya waxay noqon doontaa markaas dowladnimo isbixisa isku filan mashaariicda developmentigana bilaabi karta inay ka qayb qaadato marka mashaariicda horumarinta inay bilaabi karta inay waxbarashada qayb weyn ka qaadato caafimaadka qayb weyn ka qaadato dhisidda wadooyinka iyo dekedaha iyo qayb ka qaadato sidoo kale adduunyada waxa uga imaanayana ay runtii ay aad ugu u maaraysato maantay waa maalinta bartamaha waxaa noo sii dhiman another 15 days oo laba week oo kale oo dadka khubarada ah feedbacka maanta ay qaataan ay ku hagaaji doonaan kadibna laabka wuxuu nagu xirmi doonaa 30 November waxaa la bilaabi doonaa khubarada ayaa markaas ku soo hari doonta oo December iyo 30 berio December dhammaystiri doonta qorshaha qaranka dhammaystirkiisa kadibna cabinetka ka ansixi doonta wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir ayaa dhankiisa ka hadlay hawsha halkan ka socota isagoo oo tilmaamay in halkan hawsha ka socota laga rajaynayo isbeddel dhab ah isagoo oo tilmaamay in ka wasaarad ahaan ay abuureen hal abuuro markaasi wax looga bedelayo waxbarashada dalka xilligan ka jirta runtii qorshaha isbeddelka qaranku waxa uu sameeyey 10 initiative ama 10 hal abuur oo looga gudbayo dhibaatada waxbarashada dalkeenna haysato
laga bilaabo helid yaraanta helitaanka fursadaha waxbarashada ama oo meelo badan ku baahsan ama han noqoto tayada waxbarashada iyo karaanka bani aadamka ee dadkeena sidii loo kordhin lahaa marka waxa ay muuqda hadii qorsheheenu sidaan uu ku taabagalo in isbeddel aad iyo aad u xoog badan ka dhici doono dhinacyada kala duwan ee bulshada gaar ahaan dhinaca waxbarashada oo shanta sano soo socoto ee aad iyo aad isbeddel weyn uu dhalin doono qorshahan wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka soomaaliya oo ay khuseyso hawsha halkan ka socota ayaa waxa uu tilmaamay in dadaal badan lagu bixinayo in soomaaliya ay gasho isbeddel dhab ah islamarkaana loo jeexo waddo markaasi ku dhisan qorshayaal isbeddel si xaaladda haatan waddanka uu ku jiro isbeddel loogu sameeyo shanta sano ee soo socotana loo hiigsado horumar xukuumadda dan qaran waxay soo saari doontaa qorshe ka duwan qorshayaashii dalka laga samayn jiray qorshe casri ah la jaanqaadi doono duruufaha adduunyada dhaqaale dhisidda iyo dowlad dhisidda iyo waxoo dhan annagoo qiimeynayna iyo middeena innaga gooniga noo khaaska ah guulo waaweyn ayaa halka ka soo bixi doona mashaariic waaweyn oo dowladnimada soomaaliya iyo horumarka dhaqaalaha wax badan ku darayso ayaa inta ka soo bixi doona maalinta qorshahan uu dhammaan doono waxaan rabnaa mashaariicda dalka aan ka samayno ilaa iyo lixdan kun oo shaqaale in shan sano soo socoto la gaaro 2019 ayadoo weli loo kala jijibiyey shanta sano ee 2025 ka bilaabanayso ilaa iyo 2029 arrimahaas horumarineed qorshe qoristiisa waxay dhammaan doontaa December sanadkan ee gabagabada ah waxaa inoo dhiman 1 bil iyo 2 isbuuc qiyaastii guul weyn ayaan rajaynaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya cabdisalaam cabdicali oo hadalka qaatay gabagabadii ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay sharaf gaara u tahay in dowladda federaalka soomaaliya ama xukuumadda dan qaran in ay la timaado isbeddel dhab ah oo taabanaya hannaanka geedi-socodka dowladnimada waddanka iyadoo markaasi la dhisayo qorshe qaran oo ku salaysan isbeddel in uu mashruucan gaarsiin doono soomaaliya shanta sano ay soo socoto in ay shaqo abuur badan yimaadaan oo halkan ay fursad weyn u noqotay private sectorka ganacsatada fursad ay ku soo bandhigaan fursadihii ay ummadda ugu adeegi lahaayeen hadday noqoto dhanka xoolaha hadday noqoto beeraha hadday noqoto kalluumaysiga hadday noqoto tamarta energy-ga hadday noqoto caafimaadka hadday noqoto infrastructure-ka runtii waxaan leeyahay xilli loo baahnaa oo uu dalku u baahnaa inuu hal jiho u jeesto oo uu horumar gaarsiiyo wax soo saarka dalka ayuu mashruucan ugu soo saadinayaa maanta aad baan u faraxsanahay safarkii hore aan umid shaqaa socotay laakiin maanta shaqadii oo dhammaatay oo iyadoo daata ah oo warbixin kooban ah oon halkan ugu imid waxay abuureysaa yididiilo cusub in dalka maalgelin uu diyaar u yahay in dalka horumar uu diyaar u yahay in shaqo la-aanta baahday ay soo kordhin doonto shaqo abuuris ka badan 56,000 oo shaqo ah shanta sano ay soo socoto waxaa sabab u ahaa mashruuca maanta halkan aan u joogno NTB Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah